ciidan kan waa ciidan xoog leh xasan horo uga hadlay ciidan marba u yiri dalku ciidan xoog looma baahno yiri saam maanta loogu aamini kara ciidan xoog leh inuu dalka ka shaqo galiyo inuu mushaarkooda meel saaro inuu hubkooda meel saaro inuu raashinkooda meel saaro inuu daryeelkooda meel saaro inuu caafimaadkooda meel saaro xaqee xaqiga xasan ka keenin kara uu ka qaban kara maskaxda kaliya tee ku xulan waxay tahay baabi ee dhaqaale ku qaado dunida lacag uga qaado mushaarkooda dadkii bixin lahaa lacag kaga qaado mashruuc ciidamada hadda qaranka soomaaliyeed loo soo dhisay in eritrean la hoos geeyo nimanka la yidhaahdo imaaraad maxay ku tusinaysaa ciidamada qaranka soomaaliyeed waxaan ognahay 9 bilood ka hor askari walba mushaarkiisu inuu 26, 25, 24 uu mushaarkiisu usoo dhici jiray xaggee laga keeni jiray maraykanku wuxuu yidhi hadda ka hor waan goostay iska goosaa la yidhi iska hayso looma baahna we don't need it maanta xasanow dalku dagaal ku jiraa meel walba al-shabaab baa lagula dagaalamaya 6,000 oo askari oo marines leh oo military leh oo maxaa la yidhaahdaa iskale air force leh ayaad maanta haysataa akhriga agu ka shaqeynaya iyagii baa maanta waxay taagan yihiin war meel meelu noo tilmaam xerana waa kuugu gasiisan yihiin bakhaaray kuugu jiraan si raashin camalay bakhaar kuugu xaraysan yihiin hadalku macnaha warku xaggee isku baashu xaggee iska qaban laadahay xaggee isaga imaan laadahay war haddaad ka urinayso xasan sheekh maxamuudow haddaad ka urinayso madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ciidankan soo tababaray haddaad ka urinayso wiilashan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xitaa ma yaqaanaan maanta adaa madaxweyne u ah waa wiilal soomaaliyeed oo lagu soo dhisay waa lagugu wareejiyey lagaalama hadlo waxba lagaagama sheego wax uu kaaga sheego male waa kuu soo dhisay waa kuu dhiibay waddankana dagaalaad gelisay dagaalka aad gelisay nimankii loogu talagalay ee soo daba jari lahaa waa kuwan xeray kuugu xaraysan yihiin macaadallaahi iyagii baa waxay taagan yihiin war si uu noo gala ma amaran siinaa marka amar miyaanu siinaa miyaanu naanaa iska kala taga ma dhahayno laakiin maalmaha soo socda maalmaha soo socda bishaan hadda koowaad hadday dhammaato amara dhiibaynaa amar ayaan dhiibaynaa because wiilashu waa wiilashayadii waa wiilal soomaaliyeed annagaa dhalnay xasan waxaan leeyahay marka intaanaan amar dhiibin oo aanan annaga kala fasixin laba maado adaa choice u leh ee labada maado mid soo gal abuukar maxamed oo kusalaama laba maado mid soo gal waa mida ciidankan dalka iyo dadka ku xore oo al-shabaab kaga xore waa mida iska kala fasax shalay waxaan maqlay niman culimaa oo shiray aa nin ka mida wuxuu yidhi 300 oo culimaa aan nahay min 10 askari aan keenno maxamuud bilow waa kusalaamay min 10 askari aan keenno 3,000 oo askariyay noqonaya aanu yidhi magaalo magaalaan dalka ugu xoreynayna oo noo sheegay kamuu hadlin bal fiiri inda qaran jecel waa kusalaamay wadaadkaasi inuu dan gaara leeyahay kama uusan hadlin 3,000 oo ciidana aan soo ururinoo qabiilaysan ayuu taagan yahay bal mau ka hadlo oo yidhaahdo war 6,000 ee askari ee aad madaxweyne xerada ku gasaysatay ee moorada kuugu xaraysan dalka iyo dadka u fasaxa hubsi ee dalka ku fasax mau yidhaahdo waa culimadii shiraysaya laba maalmahan uu shirku magaalada muqdisho uga socday waa culimadii maalin dhaweyd labadan maalmood uu shirku magaalada muqdisho uga socday mid ka mid a wuxuu noo sheegaa oo na leeyahay ciidan aan ururinaynaa fiiri ciidan aan ururinaynaa 300 ee wadaad wadaad walba 10 askari ha keeno iyo hubkoodii dowladdu rasaas iyo raashiinay haysaa oyna siihe uu leeyahay ujeedku leeyahay maxay tahay ururowba
أورو بس ما يربى أورديميت أوفر نو أبو الربابة كو يهدا because وحأقول هاي and كو هدا لا تقال ما هي قواريسها وعلمه علماء سواري سيشجعين كو سد حدا بقولة إيه شراء هنا وعلماء سواري سد حدين بقول إيه علماء ذا ما هو بقارتان ما قرية قارتان هذا الدين دفاعي سن هذا الدين دفاعي سن هذا الدين دفاعي سن ما إذي كوب غالطان وإذي كلا موريانا صورنا دا الشعب صورنا وإذي كلا تقال قلينا ماد مدحويناها كو قبستان ماد مدحويناها كو قبستان عينا كقران كالصوماليات إحرانا كو عريسا الشرح حبدو كو سعودي ee dagaalku ku socday ee beenta la sheegay ee la yiri debrid bayd wala debriday debridka xarada ka dhacay cid anaga jaahil maana ma debrida xarada laga xay ciidan laga sameeyaa debridku soo keenbaa inta barnaanka loo baxo la soo debridi jiray oo dhoro tuskala xarada ciidanku debrid se loogu sameeyay magaalada bartikeeda ku taala ma waxa ku sameeyay debrid علماذا برنامجك شير قرايا شير قرايا برنامجك شير قرايا برنامجك هذا الشيخ أخو سلام يا برنامجك شير قرايا أذو شير قرايا أنا قاعد لقى حرة دين ربابي حد يدعويها يا رناو لكن شير قرايا ذوق أذو شير قرايا من اللي الكرسية علماي أنا قاعد أرديمت حارانا مالي والبرنامج صادستان برينا عتر على واخل دمني لا يدك اللي يسمع سدح بقول علماء انت ستمت او حالك سو ساري الشيخ ولبا اسكي علم علم ولبا هكيرو محل يرا دا سد 10 اسكري 10 موريانا 10 علماء كبعد ديمه سميسان كو يا اساسي يا سمي يا سمي كو ان حد لبلايهي يا سمي سيد احمد اوك سلام يا الخوارج الشباب يا سمي وسيرك دينتي اوقفت سمي وحاسمي نيك اللي يرادو ايشك جيد النار وحاسمي شيخ شريف وحاسمي حسن دايروس لما انت ودنا ما انت ما قال هذا مقدشين حف فديان اسوي حي لين خوارج صار الله تعالى نعلى برتين كيال حبيبي احمد الله والسلامه علماء كلا حتى شرى يسموه حناصة ما ينكر خرطان ورديمات كلا أو عصب أو ما عصب وتع وخواريت هذا الله غيره ما الناس ما يرتان ساعودتك وحوري وده دلوا ما كان بعلان داعي رضان لسوري ريه وحوي تاعي هيبة من توان أسكري عن كأنه يتوان كودي قري سدح كلونين سدح كل أونين أو موريانا أو أنونا مال أي كي ما ذن اللق وشاهلة oo qabiila aan soo urino aan soo keenno urdiimad lag ah aan sameysano dabaxa kula sameeyraba muxuu kala sameeyraba nacada ku dhacde aqliga culimada Soomaaliyeed waa ka aqligi waxa culimada aad ugu yeedhan oo aan culimo leenahay oo aan shinsanayno oo aan leenahay dalka ay dadka ay diin u hayaan waa ka qabsada day ku dhiga bal saddex boqol oo nin oo culimaha ay soo timid may madaxweynaha u yaraan simple is that call the president tell him he must release those soldiers he is keeping in the camp tell them tell him u yad waadi ka anaga noo sheegaya ma warkiinu wuxuu noqday saddex boqol oo nin oo culimaha warkoodu wuxuu noqday warkii ninkii waqooyiga hadlaya jeneraalka ciidanka ee Soomaa maxallada idor laan aha maxallada nuxtani ee aha een calamada laascaanood buluuga ah ee qabsaday iyo baabuurta soo dhaweeyay garaadada intaba anaga ka masuula ah culimada warkooda noqday beera noo sheegisin Soomaa ya kadhabin bam ba sheegisan culimana ma tihiin ilaahayna ma taqaanaan diinna ma ilaalisaan halkaa kiinaabaad ilaalisaan ilaahay halkaa haydi ka soo wada saaro maxaa la yiraahdaa wax hoogay oo baay ur ilaahay halkiina ka soo saaro afka hadalka afkiina ka imaanaya ilaahay halka diinaha ka keero
علماء متين بعد مدحوينا ويادان وتوفر السن واعتراضان مدحوينا ويرشا اللحظة كرة ماشي كوكا سيسر ما انت لا ولا ذا صوبحي خبسي بقالك قل ما اعتراضان او اذو كوهرك عضان والليح كون اونين كن والبا ما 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 لما يدي كمدا كهر كعدو او يهر بقى قدو او يتلاد صبحا انا قبريت سوق قبلنا انا حد ليدن كلا نوص سمينه وقبيل كاغا او رير كاغا تشفدا دا ما هو حسد وداد كنت الهي سبحانه وتعالى قبيالدا وانا ساي علماء دينا قبيالدا كنق بايان نعلاد هادي كو دعده مره نعرض إلهي هيد كسود دكتور رأيت الله يعلمه إن الله عليه أنتي نقول كيس قط مشاري أصدق هذا بقوله ومت الصوماليات دين يدقن يمت وحده هيسان ملها هلاك بدو هيسان دم بدو هيسان كنت لما مشي كسب لا مسك شهر قرية أنا ونين عن كعب صلاة ملها ولا علمه ولا عام ولا استبت ولا تبر ألف ولا تبر قولي نين شو ترى ملها نور بروت رشة قرية صدق بقولون أو علماء يسوت من أو شرتي وستن تايم وستن ماني وستن فول aas tumaan ma had ka soo saartay 300 oo nin aan nahay min 10 nin aan keeno yaa u soo qaaraa mise dadka yado ciidan qaran Soomaaliyeed 6000 oo wiil ay meel ku gaseysan yiin oo tababarka adduunka ugu qaalisan ay qaban wan bar marsiye indhaha anaga kale leexni nacaladaha kugu dhacdo nacaladaha kugu dhacdo khawarij لما انت علماء الصوماليين كل جه خوارج بتين عرب بين انه شيقنا انا بين انه شيقنا بين انه شيقنا غير حاب انت نوق شيقسا كرم علماء بين شكت حتى علماء بين شكت كو عامدان حلو شيقا مدحوينها ويرا وهذا علماء تين واحد نين كان اردالكا ee kibri ee qooqay ee buradu madaxa kaga taal ee ilaahay cadaabi ee qabyaalada ka dambeeya u yara soo filisiya wiilasha xarada ka soo saara dagaal galiya ama fasaxa oo reerahoodii iyo ehladoodii ay muddada dheer oo la qeyrinayseen ay ka maqnaayeen u fasaxa u fasaxa wa hadda run sheegisan oo aad dal iyo dad aad difaacaysan culimo idiin ma arkaan culimo shayaadiin baan idin arkaa cirka laga soo riday sababtoo ah hadda culimo tihiin 32 sanadood umadda Soomaaliyeed halaag kuma socoteen ma bacdeen ma hoogteen gaalo uma gasheen waa hadda culimo tihiin gaalo uma gasheen umadda Soomaaliyeed waad ka celin lahayd waad ka hor istaagi lahayd culimo aan lahayn aad tilid maxaad ilaalisaan ma kitaabadu baan haystaan kitaabku haydi kubo kitaabku haydin qabto aw hooyooyinkii Soomaaliyeed aw arrut Soomaaliyeed aw gabdhihii Soomaaliyeed TikTok ta fiirsada waxaas yaa masuulka idinka masuulka idinka ilaahay subhanahu wa ta'ala idin ku xisaabtamaya xumaan walba oo dalka Soomaaliya ka dhacday idinka ilaahay ku xisaabtamaya wallahi baydan aakhiro wallahi baydan janna urinayn ehelu naar batiilana hadii idii sheegay culimaanna wada culimo beerale kadhab ah ilaahay ka furtay oo aan runta aqoonin oo qabyaalada ku dhaqma oo culuma sheeganaya oo wadaadnimo sheeganaya oo aan xaqqa iyo xaraanta kala saari karin xaqqa iyo baadilka ma kala saari kartaan ana runta idii sheegay war barnaamijka shaar karaya yaa ka cabsaysiin yaa cabsaya ninka cabsanaya ayuu shaar karayn hayga digu dig dig ana runta ku sheeganay dig hadda iga dig hadii kala barnaamijka shaar karaya like tan shaar ugi wadaadadu waxa sheeganaya waxa culimada sheeganaya ee inta islaamka ayaanu hagna oo waa xalaalayna waa xaraantimayna dhahaya gaarsiya u geeyo riya haa cabsiisi ma weesan naga xishoonin ba nalaga ma xishoonin nalaga ma xishoon nalaga ma xishoon ciidankii qaranka Soomaaliyeed ba waxay ku jiraan xira ku gaseysan sababtay u gaseysan maxay tahay qawaarij baa la dagaalamayaa wal arshabaab baa la dagaalamayaa dagaal baa socdaali xoog leh ciidana loo baahan yahay sax maxaa ciidanka gasada ugu jira wal ciidan looma baahna dee ciidan looma baahna dalkaan iyo dadkaan ee dhismaan looma baahna marka runta ka hadlo waan
ama baan hadii loo baahayay ciidanka saalag ba dagaal la gelinaa culima la shiriyay culima shirtay 30 iyo 3 sanadood bay maanta shireen maxay ka soo saareen la wala waxba kama soo saareen waxa ka soo saareen min 10 iyo 10 qori aan keenno nin walba ya baan who need them ya moriyanu baan ya urdiimad baan saaka anaga urdiimad noo dhisaysan war urdiimad wa ku dalni waan nacnay urdiimad waan nacnay meeqa soo martay wadankan meeqa urdiimad soo martay xaarkooda waxa ku dambeya waa kuwa maanta xafaayadaha fudada ku xiranay culimada ahaayeen soo ma shalay al-shabaab ahay waa loo saxbay tumay هاي ساكا محيي حفايات حريرة لي قمرية عبالة لي علماء شيخ وحا انو امنا من غانبا شيخ انو امنا من غانبا غير انو رعنا من غانبا وان قفوا لما انتي رايدو برتي ولاهي كو عابدا وح كلام جيران الشيخ انو حكا لقي سنة ما بجربا انو ساعدا لك بلا صوبتو اوه وذا كلف نين قرآتا او دانتا اي دالك اي دادك اي دين تكاهب لاي ماركيز نين والبا هلك تيدي دوسكو الله اي سيدات عدوكو مسكب كوهن شعب سيدي مانتا كسوة موقتا سيدي مانتا عاد معناها عاد تالنج كراسة ميسا دولدة تمادا وكترا الله ينعى لكم إلهي هايد العذاب أنا يردت هذه الشيء والله وبالله وطالله علماء الصومالية دي مت إذي كمدا وطنق جلاهي وطنق إلهي أريها حتى إذي كمترو بحا علماء كتين يا علماء كتين aaway umadda Soomaaliyeed ee ilaahay quraanka iyo diinta islaamka idin baray aaway umadda aad diintooda masuul ka ahayn maaye hadii jireen tell me where are they ma wax hartaan aad isoo sawirno kuwa laamiyada kibtoon ku dhilaysay inaan aad isoo sawirno ma rabtaan ma rabtaan de rag iyo dumar laamiyada kibtoon ku sameysanay sidii gaaladi inaan aad isoo صورنا مرتان كابتن فاتريك الرود علماء كابتن شوكت ويوكت هاي وحبنا كما قبطان كما هضلان حتى وحابين كي كدعا واقين علماء كابتن شوكت انا مسؤول كا بس ما تقعنان ما تقعنان ميا بيافل تو كابتن وحويل سوماليات هاجن اساس سيرنا اورا هذينايا يا مسؤول كا كابتن لونج ستريت قبلها الصومالية كل اللي سايا اللامي قتاقن سيدي قالا دي كيركو ذا كاكا العصمايا يا مسؤول كا انت انا بقى انت صواري امريكي ايو يوروبي ايو استريلي ايو فوقنا بورد انت هتحكي كده كواس يا مسؤول كا كوان كليات سيدي قالا دي how much leh shirkaaga wiil soomaaliyeed oo laami taagano qaris inta hor istaaga how much leh captain laga helaa iyo south africa whole south africa anigu magaalada joogan ku sheegaa bis masajidka masajidada jidka ay ku yaalaan ka bilaabata masajidada biyaha jidka ku yaalaan ka bilaabata sinada ka bilaabata culimadu indhaha ka qabsadaan way ogiin ya mas'uulka ah culimada mas'uulka ah gabadha Soomaaliyeed ee Mareykanka ku dhibaateysan ee ilmaha laga qaadanayo ya mas'uulka ah culimada mas'uulka ah iyaga gabay ilaahay idinku idinku la xisaabtamaya ilaahay idinku idin weydiinaya dalkoodii iyo dadkoodii aad idinku kasoo qaxiseen ilaahay idinku idin weydiinaya rabbi subhanahu wa ta'ala idinku idin weydiinaya waa sax anaga ma dabaalanaa ma aqal laana ما قرتان لكن وحا إذا كلو ويلادي قابيل إذا كلو ويلادي وحا إذا كلو ويلادي شخصي وحا إذا كلو ويلادي على وشينا وحا إذا كلو ويلادي مسكب الدنيا إذا كلو ويلادي وحا صلنبا مركا علم الله يعنو شيقنا ما إذا كلي يسنين ما إذا كلي يسنين شركي
بدن بيه المقدشة كو خبصتان سو كما صابحن يدو لح كن او أسكري أي مقالة المقدشة حاضر كيين او حركو حريسيين من بقول سدح بقولان نهي لان ديريالان نهي من توبن أسكريان كيني كرنا او قبيل كيجا كيني كرا يه توبن قري دولد دول الراشيلين الشيئ نيكا يري سو عديقا ما كان صابح دي سو عديقا ما أسكري جي سوماليات عيدا كقرن كسوماليات اللو سو تمبري فشان سنو lagu soo tacab iyo tiir beelana inuu xiro ku xareysnaado oo gaajo ku dhex disho oo uu daruu faysnaado oo uu silic sanaado oo habeen walba bamba lagu tuuro mooriyan bamba ku tuuro oo ay gabadan niman tireerin hay tireerin le hay le oo qofkay taabtaan qof kale leeyahay oo meeshay galaan gubanayso xiro ku gasaysan war aqalka soomaalida waa la raray wallahi oo billahi oo talaahay dadka soomaaliyeed culimadii soo ku wasmeeyeen wax aqal iyo yaal ma laha soomaaliya waa laga raray ilaahay waa ka qaaday ilaahay waa ka qaaday aqaligu ilaahay ka saaray soo culimadii ma aha nimanka saa u fikiray ee madaxweynaha inta uu yeeri kari waayay dhigi kari waayay ciidankan xad meesha ugu haysta haday daacad ka tahay qawaanid la dagaalamo wadaadada meesha isugu yimid tim بل فكرة ما هو يصير وقيم بقى ما هو قال ملاين ما هو قال ها ما هو قال فقط ما هو قال إنه يلح كل أسكري وح تببر هاي قراسة قبا إنه مقدشة شوغان وأي خاركو قسيسين وشالا يؤدن بيسيح حبادي كسعوتي ونبات كسعوتي ومات صوماليات بان الله شاكي أولا يري وحايا هاي دبريد بيهد نلو قسو قبا قبا لا بدا بدا وذات صدح بقوله وذات بعمر سكت بيت بعد كسر صارن من تمر نلان كيرينا أو من تمر قريوت على كسر صارن عصو ورورينا صدح كلنا نوتشوت بدحينا وويري كروين يدور سكشة قال قريص وعدي كروين كارك بدحين قوري صلاة قال مساها ما هي تها أيضا كان عدناش كوه يسطو هي قبيلة ذر الفرادينيس سبب ما أيضا كان هو بيس وتجلس سيد اللوجو صوت رجال يدك حيس وتجلس على شباب طب كهام رصيان كعما يقول حبته وين كعما كسوق كبكرة dab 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 waakan waakan dhigra laakiin lama rabo in la soo dabarto sababta ciidankan meesha loogu haysto sababta culimadu indhaha uga xidheen shalay imaamada inta saarteen oo baalkii xirteen maxaa ila mask al shabaab baa ku dhex jirtiba inta wajigu u xirnaa kulligood waa al shabaab maad kaartay rag mid la kala mid dhex fadhiiba 300 dhibaashir ay soo lagu laa كسب عاجا يا عبد وري لا يا وري لا يا الله كعبس هذا وري لا يا الله كبو ورسوم عليه لا يا الله كبو لا يا الله كبو الله كعبس وانا بعد ما شفته إلا لما ما يحتى علم دوا إلا بيت والد السلام يا لابس كشير كريا بيل دير جارسيا وحلينا هاي معلمها صوص على وافسحنا عيدا كمان شكو حريصا ما صلاة وشاهلة وأسكري كم إذا أنا أقوم كل مين أو حال ده أو حال ذيك كذا أيدين طريبة كور ما نين نساء هيادر نساء هايستا أو ملتري عيد الملتري إنه أطليو كور ما يدعب يميد حقيك العضاء مسمى هاد صلاة بوليسك نساء ملتري محالي لها اير فورس مرينيس انت با إساقا مدحو إساقا تليوه إساقا أطليا ما هاد صلاة أطليا ما هاد صلاة أطليا ميا كله والله هو أحلى ليام والله بالله تلا واحد عليا وح على رأي وح أيضا سومالي كتيرة ما صار هذا هوس تكان وجهلة أقول ملتري يا أقول ماذي يا أقول ديمت متنا أونلاين أي هوس تكان قرمو أيضا نقضي أسكرتا أسكري كملا أسكرت سومالي تريرين كأوليها وكريها تمليها ما سلاد من ليه؟ ما سلاد مو وصل قف شعب عين؟ وانا اللي حلق الواحد حقيبها شو كررت؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله والله هو أيا در وأيا در ونن جاهل هو نن جاهل كوب يسكاشن كم مقدسة سوكرت
oo aan waxba aqoon lahayn mooriyana hakuu wax ku bartay ma saad hakuu wax ku bartay bal loo sheega bal hal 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 iskuul ma saad ka soo baxaan u baahanahay oo ka biin ila ii sheegan raba xilligii dawladdi maxamed siyaad bare iskuul uu ka soo baxay ma raba ma saad inta kala dagaal ba socday sagaashan iyo koodi wixii ka dambeeyay dagaal socday xilligaas 1991 kii magaalada soo galay ma salaad meesha wax ka soo bartaan raba waata ciidamada qaranka Soomaaliya oo dhan meeshay doonaan magci doonaha loogu yeero isaga mas'uulka ah lagu culimadiina waa kuwa shalay arkaysan saddex boqoloo nilaan nahay haye min toban nilaan keenaynaa iyo toban qori haye ninka saa dhahay mataqaana waa maha salaad naadirkiis from gurceel bastard meesha mooryaantu ka timaadaba waa urdimeed cusub baa aasaasnay waan aasaasanayna waa waxaad u jeedo waa ururdimeed cusub baan aasaasayna waa aaway al-shabaab aaway maxaakimti aaway qoladii la dhihi jiray baa layda la dhihi jiray maxay ahayd al-qaacida aaway aaway kuwii ka sii horreeyey wixii soo soo junuud iyo carafiid ma noqon kuwaan cusub ee saaka naloo aasaasay haddana maxay yihiin waa ururdimeed cusub waay oo kow ah waxay gara kari waayeen inay madaxweynaha u yeedhaan oo ay dhahaan madaxweyne 3,000 oo nin 6,000 oo nin inta kugu xareysa 6,000 oo nin soo fasax hub nasii dalka ha xoreeyaan ay gara waayeen dhaqaalahooda iyo adduunka oo kun walba kun walba ay laba nimo culimaa horkacdo oo yidhaahdaan haye ina keena let's go guys we gotta fight wagaraway reeraha annaga toban toban kasoo ururina kulaha qoysaska aan ka dhalanay aan toban toban ka keenina nin walba tobankaas uu xukumaa waa isku darsaday waa shugraako 3,000 oo nin waa hogaamiyeyaal waaba military dhanba dalka dhanbayba qabsi karaanba waa al-shabaab oo si kale isu abaabulaysaba ciida kaa la fasaxo ama annaga kala fasaxayna waa kala diraynaa annaga media haddaan ka hadalno waa kala diraynaa anaga kala direna xasan sheekh maxamuud waxa la leeyahay hanala meereysan adeer hanala meereysan dalka jihada ka socda tan iyo laascaalood xornimadii dalka la badbaadin wayaa laascaalood laga badbaadin wayaa oo jamaahiirta khaatumo ay badbaadinayaan kamana hadashid haddeerad waxaad rabtaa inaad u wacato maxaa la yiraahdaa garaadada oo talaada kaale ee muqdisho waa sheekaysayna oo aad mabdaooda iyo go'aankooda aad ka wareejiso oo aad muusashaani u hiiriso maxaas ma soconayso garaadada laascaano jooga 3 iyo 3 garaad waxaan leenahay dowlad federaal ma taqaanaan maxay idinku darsadeen ama soomaaliyeed baa idin garab taagan hil iyo hoob idin ah annagaa idin garab taagan dadaala barta taagantihiin baasha ka wada hadday noqoto qofka ugu dambeeya ee reer khaatumaa inuu dhinto annagaa soo buuxnina annaga waan ku dhimanana عبد العزيز حسين ما هاد سلاد يو خيرك او كان اشد لنحك اي محر كران اي قبيالة دو امسين يونان اي دولد صومالي يونان حرب بانا هاربو صود افريكا جوغا امس تيسن صود افريكا انا رتا كوف شوغا قف اكتيد جيت كتشارة كرتا بانا انا رتا كوف شوغا فري با هاي فري ما هاد سلادنا انو كتوم با انك اوصنا ويدي هاوصي باستر كم باستر كولان حبت كما بدل كران وحايا عدان مقدشو كوغوي ما تيحر adaa muqdisho kugu imaata inta xabad iga lufo kaane waa ku xoreey waxas muqdishada aan hadda taliyaha hay-adda nise ka tahay anaga ku xoreey fila soomaaliya wiilka kugu qabtay waariga isaga raaxayso dadka kulaay ku xasuuq laakiin waa kaasu horjeedaa waa ku jeedaa waa ku cadayaa runta sheega I am in South Africa my friend nafar bilaadan agteeda imaan kale male waa lagu daalay waa laga quustay kooxii South Africa joogay naagnaagada ee qabiilada haystay wallahi waa daaleen agteeda waa ka daaleen qoorteeda intaa leeg halkaana halkaana ma masaxnuuni kheyr allah siiyo alaab halkaan noo gelisay aniga t v ma soo saarayo laakiin halkaana noogu jirtaa waa ku babayna iyadoo sharciga marka waxaa idiin sheegaa ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaa
دولة دي مشرتو علماء مشرتو وح علماء اللي يرادا مشرتو شرعان كاقوص تانيقا شرعان كاهري واكد ديجي وح علماء اللي يرادا ومقالة مقدسة شوكتا وإلهي سبحانه وتعالى يدلك يدين إسلام كعب سيسا مشرتو والله مشران ورديمد عصبة أساس ربان صدح بقوله منهم مال لبس وحري قراء من طبننا كينينا عيدا كاللحظة قراء إن هاي نوك حر ربابا إن هاي نوك حر لو ما بتشيدها ورلح كلها عسكرية شوكتا